محمد فارح قبيله ان او كميد خل دباندي هوراي غولها وكيلده سومااليلاند او غورين تلفيشن كبلشا وا كسو دوينيا ان بلاد محمد واحد كبرتا حالته السياسيه دلك واد كبرهيسا ان بدوين كنت بيي وها ان مرن ودخي خل دباندي غولها وكيلده او مخي اسكو هيين ان لبا بوشيره لوغه كاني خيرك دورشوينكا يو يو خير نمبر 14 بلاد ريما سي بال ان سيدو اركتا. بسم الله الرحمن الرحيم. ودمر كوري خير كابسي وح كبد لبا ميلود با لغو سو دولما كلا وا حكومه يو غلا وكيلدا ماركا خير كني كابسي وح كبد البي لبا خير كوسو سميه او خير كي ورد يو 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 خير كي 91 ايي كوسو سميهن ان دينا وحي كفرين امركي محكمته او وحا وي خير كا دمهستران غلا وكيلدو ايا لي سيدي اي هيدا وي دمهستري انو نمال هدبا مركو يدي كابسي وحك بدل ك لبدن خير لبدن خير اي مادين مركو له وحا لا حاضريا خلبانادا كيناي موشيكا ايا ايا اي مخان كولا ايا لا حاضريا حادثك شو دعوه لبيه كتر كي حل دبان إيه قولوا وكيلة شوقي لبيه كتر كي بوا الحاضري ما ندي له حاضريه وعدين وحو قدة لبى شرب العدي ما الوح الله لبى يشيو بنا لبى معاك كلها إن أبشرنا لبى بوا حلال حرسات كقول أمرك الله يكو وعوية مركو له وح الله عدي ما دودو بين كوان سحنا مساء والله قد دودا dabeetana cod baa loo qaaday waxa helay in duduub loo codeeyo dabeetana labadii xeer baa sidaa loogu codeeyay wuxuu maray barasiijirkii sax ahaa aqlabiyadda goluna anuu xildhibaanada dabeedmeerka ku ixtiraamaya reygooda in go-aanka goloweynaha loo hoggaansanaada waa arrin meesha yaalla in ma garan karayo dacwad ay u qoreen guurtida meelna raad kuma leh قولنا قولنا ما حكمه هاريكا شو هارينا إسلاي هاي اللي بعنا ناس مال مر ما يهين فده حد كلا هو يسوب حدا يو ده اللي بعنا دي قاعد بقى بيدور أنا لقى بينا بوري أو دي أنا هنا أنا أنت هو قد بيان هي قد بتصدق وحنا الله ما دام قلش كمية تين كلا ولا حنا بتصدق كبير أبينه قالت كنا عايز قالت لقمة صحيح يجيكوا قلا قوان كيني ولا راع أيام لي اللي بعنا ده دمير كلا وحنا ليه ويني oo gaarsiiman go'aanka golweyna taas waa mid meel guurtida looga dacwoodaana ma taalo arrinta kale aan stuul taagaya waxa weeye xalayto wasiirka arrimaha gudaha oo wasiirkii ugu weynaa maxaan kula wasiirkii wasiirada wuu hadlay kelmadahayna kalabtiga u ahay aad baan uga khajilay inuu ilaaho xubin ka mid a commissionka waxaa laga warinayay siinayadla isku cuddantii xaasha inankaasi ma geeyo waa commission la dhaariyey oo la mariyay jaranjaradii storiga ahay tallaabo xagga hore loo qaaday baa commissionku shalay qaaday waana iyagaa leh cayimaada doorashada madaxtooyada xeerna uma hayaan ururo waa arrin kale oo kusoo baxday iyagu toos waxay uga hadleen arrintii xeerka madaxtooyada ee ku aadanayd 13 November ayuunbay duruufo ku yimaadeen waxaana idhaha 9 bilood baan u baahanay duruufaha inay ku faydmayaan qodobka labadan sultaaga waxa weeye qodobka 38 ee dastuurka faqriga sanaad waxay sheegaysaa guurtidu inay muddo kordhin u cuskan karaan keliya dagaalla baahay tiina meesha ma taallo roob iyo barwaaqiyo baabaynu haynaa iyo doog iyo jiilo duruufo kaloo inaafiyaana ma jiraan marka xeerka keliya la cusan karaa waxa weeye waa timelineka ay soo jareen commissionka qaranku ma iikaadi maalin kuma dari karaan 2005 ayay dhacday 14 commissionka ku baahdeen oo ilaan arrinteeda farsamo way ka dhimanta tii markii loo kordhiyo 14kiina guurtidu kumay darin maalinle 14kii ayay ku dareen anigu ninkii maalintii u dambeysay musharaxnimada ku helay baan ahaa
maantana ma dhaafin karaan sagaalka bilowda komishanka uu yidhi maxamedka ahin arrinkaa xalayto uu dib ugu noqday nabarre beri hore bogsaday ayuu ina kalabtigo ay qolofta ka xoq. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Waxaan jecelahay wada jirkeena internet daciif ah waqtigeena fiican idinka ka ciyaaro. Dalba internet ka fiber ku ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.